الرحيم اسمع قلارا قناك سنة دي لهان تيم باقيارتا يا صاحب بدا هو دا نقلا سعودة وسودة وادا مالين كهر واسده دي يطبانكي بيشاني جولاي وحا الدولات كبري يوليبا آقا مراقا اي مقالا دا اللاس عانوت كدعي دقال آد او عولوس او دحمري عيدا مدا حقو ديركا اي جماهير تا اس اي سي اي ملاشيات كديقي عب موسى بيح عبدي او مدلا بطو دبادا اسو دياريني dagaal culus oo wax uun horumara ay kaga sameeyaan jiidaha hore ee dagaalka dagaalkani ayaa waxa la aaminsan yahay in uu ahaa mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa waxana dagaalku uu ku bilowday markii hore istuurtuur galinkii hore dhexmaray labada ciidan waa ciidamada xaqudirka ah ee jamaahiirta SSC iyo maleeshiyaadka dhigay Cabdi Muuse Biixiye waxana wixii ka dambeeyay duhurnimada uu isu bedelay dagaal fool ka fool ah oo labada dhinac waxba aanay isula harin oo gudambayntiina ciidamada xaqudirka ah ayaa waxa ay ka gaareen natiijooyin wax ku ool ah dhamaanba goobihii dagaalka iyaga oo ilaa saddex saldhig oo ka mid ah goobihii ay ka soo duuleen maleeshiyaadka Muuse Biixiye ay gacanta ku dhigeen haddaba si aan wax uga ogaano bal guud ahaan bilowgii dagaalka ilaa iyo dhammaadka wixii ka dambeeyay dagaalkaasi oo ah maalinimadii shalay ee 19ka sidii ay xaaladu ahayd iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee socda ayaa khadka taleefanka waxaanu ku tiigsanay afhayeenka ciidamada xaqudirka ah ee jamaahiirta SSC General Maxamuud Maxamed Axmed Gubadle oo isagu ka mid ahaa saraakiishi hoggaaminaysay ciidamada xaqudirka ah ee wacdaraha ka dhigay dagaalka 18kii bishan een general gubadle waad maqlaysaa waan filayaa suuragsan baan jaamac ku maqlayaa waa tahay bal hadda sawir guud waxaad naga siisaa 18ka bisha waxaa dhacay dagaal aad u culus oo idin dhexmaray idinka iyo dhinaca kale ee maleeshiyaadka maamulka hargeysa dagaalkaasi see ku bilowday jaamac warta sidaad ogtahay maamulka Muuse Biixiye uu hoggaaminayo sidii horeba ay isaga iyo taliyihiisi ay isugu raaceen in dowladba dhowr maalmood oo isku dayayay hore ay sameeyeen ay ku guuldareysteen dagaalkii shalay dhacay shalay aroornimadii bay ku soo qaadeen dhinaca bari dagaal kadis oo ay ku talagaleen si gaadma inay ku soo galaan ciidamada SSC waxay ahayd ciidamada dhiga oo diyaarsan marka sidaas uu ku bilaabmay iyaga weerarka soo qaaday ciidamada difaaca ay ku jireen taas oo ujeedadoodu ay ahayd inay magaalada Laascaano meel ay ka soo gaari karaan ama dhinac ka mid ah ama guryaheedii inay waxba isku sawiraan oo ay qabsadaan dhinac ka mid ah inay doonayeen meel ay yiraahdaan magaalada waan u gaarnay marka dagaalka sidaas uu ku bilaabmay waa tahay meeqa aad buu ka bilowday marka laga hadlayo goobihii dagaalku uu ka bilowday dadka qaarba sibay u dhigayaan bal hadda tilmaan guud goobaha dagaalku uu ka bilowday dagaalku horta jaamac uu dhacay ciidamadu meelo badan bay soo hor fadhiyaan marka maraafiicda iyo waxa la tuuray laga tago dagaalku wuxuu si toos ah inoo kale uga soo qaadeen dhinacaas u dhexeeya maraaga ka sokeeya jabka guriga ayaa ku beegan halkaasoo ay buurta ka soo degeen oo ay doonayeen ciidamadeen oo dhinaca hoose jooga inay weerar ku soo qaadeen marka dhankaasu si xoog uga bilaabmay aroortii shantii subaxnimo inay dagaal ku soo bilaabeen laakiin dagaalka gobolkaas isku dhacay waa gartay horjoogaha maamulka Hargeysa iyo waliba taliyaha maleeshiyadiisa marar kala duwan waa ay kala hadleen nuuxtaani waxa uu ku hanjabay in hadda wixii ka dambeeya ay qaadi doonaan dagaal aanay waxba iskula harin una diyaar garoobeen nin walba wixii seeftiisu ay u goyso uu la tegi doono garoonkii iyo saaxadiina ay diyaar yihiin waxaa la wada sugayay bal hadda tallaabadii ay qaadi lahaayeen weerarka maalinimadii shalay ahayd dhacay ma lagu tilmaami karaa goodiskii iyo hanjabaadii nuuxtaani shaaba horta dee waa isaga laftiisii weeye wuxuuna qorsheeyey
هذا الكيسي هذا الكيسي وكبره أيوه، لكن نسيب دره تقال إن شاء الله يدعي لفتي الروقي كتبين برباها لحالي بين عيد المدى يسسي وكبرتين مرة في الأيام مرضى بابا يسكو دي كراني ويرر قادان حد كده من المعلوم ويرر مغالي أن مصبيحي هذا الكي قدام بي او تشيدي حيابي هو كان لي وحكم ها ان عيدن كيس لا سو ويررو او مر ولب ايغو اي دفاع كو جيران شعب كان اي او توريان او هاوشودو اي تاي توراله يد اسكري سو ويررو او كلي اد اسكا عابسو اذن كنا واحد ليديهين ايغا ويرر كا سو قاداي ان او دونايي وحون هرو مر اني كسميان mid kamida jiidaha oo ay isku soo sawiraan meel ama laascaanood duleedkeeda ama qayb ka mid ah xaafadaha magaalada laascaanood bal hadda isqabad si sheegashada muuse biixi iyo idinka sheegashadiina horta qofku wuxuu doono sheegi karaa isku daygooda wuxuu sheegay wax weeyay inay sameeyaan labagaas oo ciidanka weerarka ay shalay ku soo qaadeen laba buuto ciidana iyo ciidan dambe gurmada bay weerar laba guutay kusoo bilaabeen ciidamada SSC oo muddooyinkana wax weerara qaadin oo iska doodnaa oo u hamuumayay inay mar keliya goob jacda weeraraan oo iska fadhiyaba afka uga soo galeen ciidamadii ay kusoo weerareen iyo ciidamadii ka dabayeen iyo gurmadkoodiiba dagaal xaalad runtii oo ballaaran waaray filanayn bay la kulmeen waxay shalay u baabeen dad ahaan iyo qalab ahaan intaba bay u baabeen waxaana cadayneysaa oo arrinta aad weydiisay jawaabka meeshii iyagu ay weerarka ka soo qaadeen xalay waxaa ku habeysaday ciidamadayada xaradii xeryihii guutada koowaad iyo guutada lix iyo labaatanaad sida goobihii aanu ku aragnay waraabahoodii iyo dhugmantirigoodii ciidamadeenna ku habeensaday haqan iyo 11 gaadiyo ay jiidanayaan oo qaarna ay guuteen qaarna ay burbureenna meeshii bay ka tageen ilaa iyo haddana soonihii iyo buurihii meydkoodii baa daadsan waxaanay filanayn baa shalay ku dhacay meydkooda iyo dhimashadoodu sida aan warka ku hayno waxa nooma kala qarsoona oo dadku way isku dhex jiraa 150 waa gaaraya ilaa 16 sarkaal oo 20 iyo guuto ku jirto waa ka dhibatay marka waxaan leeyahay muuse dadka shacab dhalinyarada aad ku ciyaareysa maalin walba ciidamada difaaca ku jira aad afka uga soo gelinaysay loo baaro mas-uuliyadeeda aadaa qaadi doona anagu waajibaad baanu gudanaynay oo istifaacaynay dembi naga raaci maayo dhulka iyagoo lagu soo duulay bay ku jiraan marka muuse cashar nabiyallaah waana ayaa ciidamadiisu shalay la kulmeen anigu ismalalihii dib dambe waxay ugu degdegi doonaan inay weerar qaadaan jaaniska keliya u banaayna waxa weye inay ka koreysa waa tiro aad u badan 150 iyo maxaan ku dhahay ilaa 200 oo kale oo dhaawaca yacni waa ciidan baaxad leh khasaaraha intaa la eg ma la dhihi karaa afhayeenku waa buunbuuninayaa oo maxaan ku dhahdaayto muraalka taageerayaasha SSC iyo ciidamadu niyadda ugu dhisaya may lama dhihi karo meesha dagaalka shalay ka dhacay ee 5 subaxnimo bilaabmay ee maqribkii soo gaaray qoriga ka hadlay isula tegay jaabcow ciidamada meesha ka dagaalamayna ciidamo yar ma ahayn tignikada la ysku wajahayna ma ahayn tignika yar sidaasayba ku saaran tahay baa u leeyahay dhaawacooda aada buu baaxad badan yahay war jiraana dee cakaaru iman doonaa gobolladeennuna way isu furan yihiin cusbitaaladaanu wareysanaa taliska gooja laftiisa anaga aanu warbixinna ka helaa marka ma buunbuuninayo iyagu way ogyihiin inay intaa ka badan tahayna waa filayaa inay shalay
دادهان يا قرابهان لبضوا بابينا عدو اللي هو واتاي جنرال قبل لي تدبضن ايا مركا لفيريا براها برشادة وحا اي كدو ديان ان عيدان كا سومالي لان اي صوف فلاشين عيدا مدحا قدرر كاي جماهير تي اس سي كدبنا اذنكو اب ست توس او عدين بل هدا ارايادا نوع عاسا قابكا ان لورد ايا فرشاحن كا اه ايو وحا اي كليهين فلاشكا ايو وعيتانكو بل هدا نوع فافاه نمكا سو ان وانا صوف فلاشين وانا صوب اليمين عنده ودنا فراش كوان ودين مركز النصوف فراش النصيف عم بانو علي وحي كد عينا وحي كعدي إنه عدو اللي بوقت هاي برعو يهر كيسا عصفة هالذي ده يلول كي عيسي مرين موسى ينو رمر قد عاو وكوردان عدو اللي با ووقت هاي مركز ismali dimba dibdan bay idin soo faraashi doonaan sababtoo ah war yogeen inaan si toos ah la isugu wici doonaa diraaydmo ayaga dhinacooda waxa ay dagaalka ka sheegteen guul oo waxa ay sheegeen in weerarradii lagu soo qaaday oo dhan ay iska caabiyeen oo gudambeynna ay dhabida u qoreen ciidamada jamaahiirta in bal hadda sheegashada noocaas ah iyadana ka waran doorta wax waa sheegan karaan إلي دادي فيان دباتتي وكل عدينا بلسيقا مامور كودابا وقلو هذي يشير لماذا سونا حاجة رنتو واكل فوقيينو أنا قوى دوكتا يحارة ديرو بيلا عدك عالم إيه للكو دي لغو هايستينا ونعي وادرك تيجو لارك كحسي يهو مبارنا عدك عالم سوية قافكو دو اسكم واح وادنا تغانا مركي قول قاران ميريا لغاركا ووركو دو اسكعد يهي شلي دبار شبكي هالكا كغد عي عيدا مدى مامور كموصب يجي وحدتك ايه ديگانك ايه دوني دا مدنا كغرسون ماها ويرد كان ايه سوق هذي عيدا مدى يدو دفاع عمي كوچرين سيدا لغو يغانو كارتر عيدا كان عيدا دفاع عيدا ويرد ريسكنين من نغضان عيدا مدى يدو دفاع عمي كوچرين iyaga weerarka soo qaaday ciidanka dhulka u dhigay markii dambe waxa la isla galay difaacoodii shariicoodii baa la isla gaaray marka waxba kama jiraan sheegashadooda anaga ku cadeynayna waa hadii loo baahdo keeni kara xariihii oo ciidamadii taagan yihiin oo joogan waa tahay generale sirgaal khibrad badan u leh dagaalka tahay muddo dheerna ka soo shaqeynayay ciidamada xilal kala duwanna ka soo qabtay baaxadda dagaalkii shalayna dee goobjoog baad u ahayd oo saraakiishii hogaaminaysay baad qayb ka ahayd marka aad fiiriso cududda ciidanka idin hor fadhiya iyo cududda ciidankiina sidooda bannaanba nimanka walaa sacaanood bay haysteen waa laga xareeyey waa guul la gaadhay deegaamada oo dhan baa somalilan inta badan marka hore joogtay caawa 20 kilomitir oo ilaa goocade iyo intaa maraaga shukadiisa bay ku jiraan oo dalka deegaankan ay ka joogaan marka anagu waxyaalo badan baanu ku jiraynay farxad nooma aha dhimashada dadka oo muuse soo khalday ee maalin walba dhimanaya marka runta ku sheegana maalintii walba ciidamada Soomaaliland geeri baa soo gaadha sababtoo ah waxay isku dayaanay meel magaalada Laascaanood ku beegan ay weerar ka soo qaadaan ciidamadan oo difaaca ku jiraana waajibaadkooda dastuurka ah ay gutaan marka annagu kuma aanan faraxsanayn dhimashadooda waxaanu xeerinaynaa markii maskaxdoodu caafimaad dar uu ku soo dego ay aaminaan dhulkan inaanay lahayn qabsana karin si nabadgelyo ay ku baxaan haddaba muuse iyo nuux taani ma toddobaadadii hore way haysteen inay tallaabooyin qaadi doonaan bayna sheegeen dhulkana ay qabsan doonaan way caddahay inaanay qabsan karin laakiin anigu maanta waxaan ku sheegayaa ciidamada SSC hadda wixii ka dambeeya inaanay u dulqaadan doonin inay goocada Soomaaliland fadhii doonin ee aanu anagu awood kaga saari doonaa diraay bal hadda dagaalkii kadib waase jawiga iyo deegaamadii lagu dagaalamay sawir guud markaad ka bixiso
قاب نوعه أي هذا حال دوت هاي حقين لو كل السودان يهستي رقابة هذا وش عادي عيدا كده قوبي وقاري وكشغل يهاي يقولوا قوبي أيو عربين بين عقود شعادة سجي بيت شوغان تلاوذي دنبيب ما لنا غادين إنا بكاكاد رتك نقود شعادة يسيسيت كي أيو عربين يقولوا واحد تلاوذ ما يغادين شوق ما تودي كنا عيدا مضى يدون هيلقن كودي بيو كتران لكن هو حاد كدن بيا عيدا مضى يسيسي مرن غريان قوة كعما هالعبته يكفو دفاع اسكاها وإنه قل صور ريح وعامو كقد بين دونا إنا نقول شعاد كقد أنا وحو كقد سارو ويو غاليا ودن قاتي أي ديغان كودي يؤو قادان شوق قودنا يجو اسكا عاد والله سعانو ودن دير باهدير ديغار كد عين دي كنتون دقال انت كبضان باينتي عادير اوشنا يشعود لا سعانوت كدعي ضدك الله سعانوت وحبك كمان بدلي كرتو ان دقال دعوية ينام وقعون ويسكت شوي عادية بعد ضدك عادير كاهم اللي حبط ضيو كمان البقان منافيع باني مراد كراهين لما كمان قو عاد شو دين ان المنافيع اللي ضدك وحييلي كرتو اما مقادر يوحوه وحي وقادر هدير ان المشع وحوال اقو خبسان كرين مكانه يشوف يجو وعادي لكن هو عن قبل كودي ورمانت نجد ونادو ملوجو يجيري زنتي أيكو سبناين حد يرنا وعم نجوا بعدنا مر لواد يمر كواد بع إن نبت قليه كجب حان ديجان كان حدانا كجب حين إذا مضى إسسي وكسر دماتي أنت أي دفاع كلها كدعي dad kala saaxan waxba kaba bedeli karto in dagaal dhaco yeynaan gacan oo iska jawi caadi ah baa dadku hadir ka amir waxba dayo kama rabaan maraasiic baanay muraad ka lahayn nimanka warka waxa aad isugu deen in ay maraasiicdu dadka wax yeeli karto ama magaalada ay waxu wax ay ogaadeen hadeer inaan mashac waxba lagu qabsan karin marka anaga jawi iyagu waa caadi laakiin waxaan qabaa koodi maanta naga duwanaado مرغوب يجيري زنتي أيكو سبناين حد يرنا وعم نقول باقينا مر لواد يمر كواد باء إيه نبت قليه كجب حان ديجان كان حدانا كجب حين إذا مضى إسسي وكسر دماتي أنت أي دفاع كتير لاي